ma dadku maalin waxba lagu jeedinayaa gacaliba waxba ciyaal fuuleen walka oo ciyaal fuuleen furato baa meel fuulay dadka waxa laga jeedinayaa mashaakil karunta ee wadanka yaal madaxweynaha maanta jooga wuxuu ka shaqeynayaa nolosha dhamaad madax inuu yimaado kursiga maanta wuxuu ka shaqeynayaa inuu foreefa fadhiyo basically labadeedii sano waan dhameysanayaa buu yiri fine maalintii ugu dambeysay ka dhamaanaysay buu ayuu ku beegay doorashada soo socota oo at least ay waafaqsan tahay bahalkani isagoo dexeer adeegsanayo labada sano sharciya lay kordhiyey waxaa lagu beegay doorashadii maalinta labada sano dhamaanaysay waana musharax marka haddii doonayaan in uu fadhiyo haddan laba sano kale ku darsado because of xaaladan ay abuurayaan iyo buuqan iyo waxaan jiraa labada kale loo ku darsanaya afartaa sano markay dhamaadaan weli waa musharax haddii shan sano kale uu siinayaa shantaa sano markay dhamaadaan haddaan muuse dhiman weli waa musharax muuse caqli ay kaga riixaan kursiga mooyaane xoog lagaga riixayaa ma jiro tetiyad mucaaradku inay fahmaan baa taasa muuse noloshiisa dhow wuxuu ka shaqeynaya madaxweyne noqdo uu noqday wuxuu ka shaqeeyaa maanta inuu weligiiba joogo wadana muxuu doonayaa dadka wadana wax la doonayaa maxay doonayaa wadana sida kaliya wax ku noqon karaya wax institutionskan iyo waxaan jiray iyo waxaan la sameeyo deen u ixtiraamo siraabada u ixtiraamo statan cod baa laga galo u ixtiraamo statan kun cod bii ka qaylinayaan imikale maxay ka qaylinayaan laba sano kale oo dastuur dastuur kaa badalo markay imaadaan arrintaasi wax faratoon ka weyn baa meesha yaalla wax faratoon runtii ka weyn baa meesha yaalla waa u baahan tahay in xukuumaddu haddii aynu nimaadno siyaasadda arrimaha gudaha amba somaliland dhowaan commissionka doorashooyinka somaliland waxay ku dhawaaqeen doorashadii ururada iyo sidoo kale doorashadii madaxtooyada oo ay iclaamiyeen waqtiga la geli doono labadaa doorasho kabrof seer ahaan bal maxaad is leedahay go-aanka commissionku ay soo saareen sidee baad u aragtaadu arrintan waxay u baahan tahay waa qudyaal amr arrintan waa arrin dhamaatay runtii haddii laysoo khiyaameynayana horaa laysu soo khiyaameeyey oo runtii waxaan oo dhammi halkaynu taaganna halka waxaanu ku dhammaanayeen horaa gacantan laysu soo maroojiyey horaa arrimahan oo dhan lagu gogol xaadhay halkanay maanta maraysaa waa wixii ay ka wada shaqeeyeen wadada keliya ku dhammaan karaysay runtii wixii laga wada shaqeeyey oo kasoo bilaabmayay ilaa markii doorashooyinkii la kala saaray xisbiyada iyo dowladaha hoos markii la kala saaray ilaa sheeka halkaa fog kasoo bilaabantay ilaa dib u dhacii doorashooyinka ayaa halka keliya ku dhammaan karaysay halka ay maanta aynu taaganay ay ahayd marka balaayada aman qabasho leh daba qabanayay yidhi baa dadka ugu maxay ahayd aqoon daran in gabaynkaas baa jiray oo balada aman qabasho leh daba qabanayay yidhi baa dadka ugu aqoon daran waxay ahayd mar hore in madaxa la qabto oo la joojiyo qof maanta weli ka daba hadlayo oo go-aanaya ayaa horta dadka ugu liita anugu waxaan qabaa waan doodo badanna waan runtii kaga qayb galay waan nidhiin badan war timelineka la dejiyeyna ha lagu socdo doorashadaana ha la galo that's the only way out wax kastoo kaloo la sameeyaa waxay faa'iido u yihiin buuqa maanta taagan iyo kaa buurta fuulaya la sheegayaaba iyagu uu yahay faa'iido marka si loo eego oo dee kusii joogo iyo ku justify garanaya hataa haddii wax kaloo maanta ay qabteen oo dadka ay la hor yimaadaan aanay jirin in idhahdan xaalad baa ka jirta marka haddii wixii kale oo dhan maanta aan cidina ka hadlin xaaladaha kale ee ay rabeen inay ku dhuuntaan maanta haddaanay iyaba ku dhuumanayn oo ay leeyihiin waxaan doonaynaa inaanu doorasho qabanno war anugu waxaan ku talin lahaa doorashada in xisbiyada mucaaridka ah ay galaan madaxweynaha maanta jooga wuxuu ka shaqeynaya noloshiisa dhan madax inuu yimaado kursiga maantana wuxuu ka shaqeynayaa inuu foreefa fadhiyo basically labadeedii sano waan dhamaysanayaa buu yidhi fine maalintii ugu dambeysay ka dhammaanaysay buu ayuu ku beegay doorashada soo socota oo at least ay waafaqsan tahay bahalkani isagoo dexeer adeegsanayo labada sano sharciya lay kordhiyey waxaa lagu beegay doorashadii maalinta labada sano dhamaanaysay waana musharax marka haddii doonayaan in uu fadhiyo haddan laba sano kale ku darsado because of xaaladan ay abuurayaan iyo buuqan iyo waxaan jiraa labada kale loo ku darsanaya afartaa sano markay dhamaadaan weli waa musharax haddii shan sano kale uu siinayaa shantaa sano markay dhamaadaan haddaan muuse dhiman weli waa musharax muuse caqli ay kaga riixaan kursiga mooyaane xoog lagaga riixayaa ma jiro tetiyad mucaaradku inay fahmaan baa taasa muuse noloshiisa dhow wuxuu ka shaqeynaya madaxweyne noqdo uu noqday wuxuu ka shaqeeyaa maanta inuu weligiiba joogo fact laba sano toddoba sano ay joogi jireen way iska tegi jireen madaxweyne muuse waa musharax haddii balaaya dhacdo wuxuu activate garanayaa un badni kale oo ku jira constitutionka wuxuu leeyahay xaalad baa ka jirta wadanka aan doorasho lagu qaban karayn maxay markaa doonayaan wadani muxuu doonayaa dadka wadani wax la doonayaa maxay doonayaan wadani sida kaliya wax ku noqon karaya wax institutionskan iyo waxaan jiray iyo waxaan la sameeyo deen u ixtiraamo
سيرايا بدأ وحترام استيتون عضب على جهله وحترام استيتون كونوا عضب كقيل ليه ممكن أنا محيك قيل ليه لا بس أنا أقرأ الدستور ده الدستور كاب بدأ المركب يمدان يقولون سلاسون بيجوا هذيك صندورا مركب يمدان ده كيجوا بيوسكرين دورا مركب أوكي أغلى يو بهين وحوي وردات رحتان دور أدار دور يساكر سكينا قادر لا بس أنا مرن ما بخط بدل ما دورشنا هلا قالوا الرضا لأن الرضا مركب لقى بحو تيم تحت ويدا هلا قالوا هذه تحسدي عويدو مو سوولي دي موفدية doorashadii shir gudoonka waxa loo doortay Yasiin Xaji Maxamuud Xeer Faratoon waxana laga guuleystay Maxamed Khadar oo isaga laftiisa waqti dambe oo la soo galay wax ma ka bedeli karta xisada la saacanood ee hadda ka taagan Batsleed ka professor ahaan symbolic value bay leedahay maano magacyaal bay leedahay runtiyo de atwit representation ba jira wadankii oo dhan uu ka dhaxmooda wadankii habal kala batado wixii laga qeylay kala dhawn kooda hadal laakiin ugu yaraan maanta de waan la doorto sidii democratic ahayd de wax loo dooran jiray baa loo doorto cod gacanta loo taago de cod buu keenay xukumo helin runtii de gobolka ayaanu matalaya maxallin doona mashaakil gobolka ka jira de waa sheekada kala dhibo de u baahan arin kala u baahan de sheekada kale iyo ka qoto dheer ba runtii jirta laakiin ugu yaraan maanta si mar hore jirtay oo deeyo fadhiyay qayb ama waki fadhiyado ay deeyaan idiba joogin maanta waa bal deeyay saddex joog jooga waxba ba yara mar gaaray deeyo joogay symbolic value marka inde qaranka iyo dhame maanta representation uu ku jiro ayaa horta maanta sheegaya macnaha in kaas oo symbolica ayuu runtii deey leeyahay arinta ma ka ayeen maxallin doona ama halka qayb ma ka noqon doona waxay u baahan tahay wax ka badan faratoon runtii waxay u baahan tahay wax faratoon ka badan in si dhab ah looga wada hadlo institutionskan iyo shuruucdan iyo waxaan u dhanaynta dib loogu noqdo dadku ay islaab xaadaan oo dadku maxay deey doonayaan maxaan runahayn maxaa propaganda dadkani maxay ku kala maqan yihiin inta la wada fariisto arrimaha la kala haadiyo ayay u baahan tahay marka waa arrin fiican anigu aan soo dhaweynayo qof ahaan aad u soo dhaweynayay in faratoon ama qof deegaanka ka soo jeeda ku doonaba ha ahaadee inuu runtii kursiga yimi laakiin arrinta laascaanood halkooda inuu halkeeda inuu maqan noqon doono qayb mise kama noqon doono arrintaasi waa faratoon ka weyn baa meesha yaalla waa faratoon runtii ka weyn baa meesha yaalla waa u baahan tahay in xukuumaddu ay waqtina de qaadato ay bislaato khaladaadkeedana xukuumadu ay qirato khaladaad fara badan runtii ay sameeyeen ba jira dagaalkan ciidan muusa ayna adu ay islaam ma dheer ama samu dhaceen ino afkaar fara badan runtii daayay discussion la galay in wax la iska weydiiyo maxaa halkan soo gaarsiiyay qaraxan keenay ma laga hortigi karin wuxuu odhan day laga hadlayo baad maanta dadku maalib waxba lagu jeedinaya gacale waxba ciyaal fuuleen walkale odayaal fuuleen faratoon baa meel fuulay dadka waxaa lagaga jeedinayaa mashaakilka runtii wadanka yaalla marka way ka culustay laakiin faratoon waa soo dhaweynaya symbolic value buu leeyahay in professor dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda geeska afrika waxay sheegeen dagaalka laascaanood inaanu ahayn dagaal si dhow ama si fudud xalkiisa loo gaari karo waxaana dadka inta badan ay sheegeen inuu ku fidi karo wadamada kale ee geeska afrika ee welibana soomaalidu tagto arrinta marka aad ku eegto indhihi siyaasadda indhihi aqoonyahanka ma ku muuqataa arrintaas dagaalku runtii dee ma ku fidi karayaa dagaalkani haddii ay halkaas saldhig u noqoto afkaara dhaafsiisan soomaaliland iyo waxyaalaha yes meel dee lagaga duulo oo dee afkaar ka waaweyn soomaali iyo soomaaliland oo dee diineed haddii saldhig u noqoto dee waa meel gobolka oo dhan dee halis gelin karaysa runtii dee way noqon karaysaa oo dhimankan dee xagjirka lagu sheegay iyo waxaasi haddii ay dee u noqoto waana meelahay dee haddii buuq meel buuq ka jira waa meesha ay dee ku noolan karayaan marka haddii dee dagaalkana sii socdo runtii dee dad caynkaasi ay dee la wareegaan taladii meesha iyo gacan ku haynteeda meel dee gobolka oo dhan laga destabilize karayo wuu noqon karaysaa number two waa noqon karaysaa meel kale oo dee fikirka ka dhasha gobolka oo dhan destabilize karayn karaya haddii dadka soomaali weyn waayo dood garaadada qaar afkaartay faafinayaan waxay ahayd in dee soomaaliya labadii gobol un maahay gobollo kale ka maqan yihiin marka haddad afkaarta waaweyn ee shantii soomaaliyeed ay misan laysu keenaa haddii ay dee qabsadaan oo guuleystaan oo ay sidaa ku socotana arrin kaloo dee gobolka oo dhan saameyn ku yeelan karaysa way noqonaysaa laakiin sidee maanta u taalla aniga runtii waxay muuqatay in arrinta wax laga gaari karayo aad waxaan u qabaa in dagaalkaasi dhammaan doono waayo xoogag badan oo dabada ka taageeraya runtii supportkii dabada uga baahnaa hareeraha uga baahnaa oo dhan ma haystuu kusii socon lahaa dagaalkani runtii marka
waxa maqaanu farsam waxa maqaanu day farsamadi waxa hadii mentality gan day aan kaad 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 iyo kalaadkan iyo waxan meesha ay ka baxaan anuu waxan qaba oo aqal kale loogu wareego oo haday warde kale guuleysan mayne adigaaba guuleystay oo inta adiga maqantahay day aniga guul darro joogey maxaad xal u aragtaa hadii da arinta laga shaqeyn karayo deejan loo furi karayo albaabada back doors farabadan loo furi dagaalow ka dhaceen kala shaqada dagaalow ka dhaceen buuhooda dagaalow ka dhaceen noo halkan may gaareen waa ay halkan u gaareen deen la isweydiiyo ay noqonaysa forces dabada xoog badan maxaa loo sii arki waay maxaa looga hortigi waay looga shaqeyn waay mushaakil aqligana de aanu baa sax aanu baa adkaanaya tayde noqonaysa de maaha maaha statesmanimo ciidan hubaa soo iibsanay ciidan ma soo iibsanay ciidanku waa iska joogo laakiin de hubaa la soo iibiyo hadii la doonay laakiin hubka de walaalka waxaad u baahantay isagana de baabkii walaalnimada u marto oo de ay shaqeeyaan ii soo albaabada igu soo xira أغلي أغلي حوجني وأنيك إلى ما موضينه لكن إني فوقي أنا وماركو ما أركين لاس عنوت فوقتهاي وحنا كان لاس عنوت إني خد دمان كريسو دورشة دم كديرة دورشة دم هتيو دكور إني دمان كريسو وانقبع هدي أغلي كده شقي هدي كلا دورشة هديس بدلي ما دو هديس بدل كاي هدي أتكلم كسب واحد يعني كشقي كده سعر انت لكن وارن حلق الجاري كريو مرنا ده إني ما كده شيء كده واقستا أنا أقول لك أن الوقت الذي يحصل في الكوميشن في دورشوينكا سومالان مران حوغن باكا دا حدا شاي دينا حكومة دايا معارضكا قدومي فيصل على الورابي ساقو وعد دي موقف كيسو كتاقنا دورشوينكا إيا حكومة دابا محاد سلا دا عبد الرحمن عرو لغا فلان عبد الرحمن عرو نغبلون بلغا في الكرية وداد كل يوم بنان وقتا عبد الرحمن عرو نغبلو داد كان داوشو هيز دا ليدر دا رول كير ليدر كونين وقاتور عدو warde halkaas aan idin wadaa dadkan de constituency-ga de dadka taageertay meel kasta ku noolaadaan adduunka inuu sheegu raado warniyo dejidkeeno banaani waxa weey war meesha kursigan de kursi nabad qaba inay nu tagno siiraan wuxuu dhigtay kursi dhig ku daatay dooni ma hayeen ku fadhiisto iyo Israeli qof weyn buu ahaa taasna weynanta weynanteedii baa laga filayaa kursi dhig ku daatay inaanu dooni nu baa filayaa jidka kaliya oo furan inuu yahay ka ah in doorashada uu galo arinta faysal iyo waxa ay dawladdu inay runtii xamiso oo de meel bayn arimo walba gaarkeed in loo galo anuu waa waxyaalaha ku leeyahay waxa maqani waxa weeye aan kala adkaano mentality aan aanu arkayay inuu jiro faysal sabab uu ilaa hadda ayeen arinta faysal de uga taagay halka radicalka ahay aniga runtii ee ma muuqato faysal khaladaad buu sameeyay de waxa ay taa hore inuu diido ay waxa la israacraacinayay waxa inuu markaa hore laga hadlo ayay laakiin arinta hadda aan xamse uu oranayaa waxa weeye arinta faysal la dawladdu inay xalisay waa nin weyn waa nin wadanka wax badan runtii geliyay waa nin ay tahay inuu talada de meel uu kaga jiro runtii ama wadanimaha kaga jiro iyo guurtinimo ama rool kale ku lahaadee waa nin ay tahay state-ka inuu rool ku yeesho marka dee qofkii inaan la soo tortaagnaano waan ka adkaanaya iyo waan ka adag maahe ee waa inaanu dadkii kala farsameyno dadkii mid walba halkii la marin karay dee la mariyo bay ahaydo buuqani maanta uu dhamaado laakiin yes waxaan isleeyahay musow ka wada adkaaday dadka dibalaha dadku iyaga baa oranaya war baad naga adkaatay waxaad doonto deemarso waayo halka kaliya imanaya waxaan qoraysa marka ma nusti laa mise waynu markaas sidii gabadhii labadii dumar ahayd ilaa halaydiin kala gooyay ilmaha miday tiri may ha qaadato tii dhashay ilmaha lahayd tii ha qaadato dee ka wada kala xajaladu ka haysteen hadda ogaanina waa ilaa maanta muuse xal waayo aan ahayn kula sharci uu dabada gelinayo kolna uu wax istaba marinayo aniga ay muuqdaa ma jiro way way waxay ku dambeynaysaa oo doorashada ay la galo waxay ku dambeynaysaa oo wadada ay mar jirtay inay marto waxaan kale waa bargaining waxaan socday iyo waxa halkay soo dhamay waa isriixriixayntii ugu dambeysay laakiin doorashada waa la galayaa wadada kala banaani ma jirto wadada kala banaani
ما جرتو عبد الرحمن وقال يا دور شذا مو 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 أما سياسة دو كبحية أبغى أسمع بابنا أقدام بين دولة إثيوبيا أو كربونيكا كي هي أبي أحمد وحي الشاقين إن أي تكد أي حقوق قاضن دونا حالك جودة جيس كأفريقيا والله صعطة كسوماليلان جيبوتي كصوماليا ولبنان أنت بدن عيدتك وعربك و عرب قوات كينيان تكد السيلة بلارين تابل حي كل مقطع نعم سيعرفن تاس وارن تركي وارن سنساتيفا وفهان سانو أركو هل كو كي يري this insight I think in Chile that you have asked Shakada Korevan I am Magla it kalo corroborate Karenis or support Karenis or Prabada Mar it will be the Kedmi Bahantaha dhaqaalaha Itoobiya tiradan iyo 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 kobaca iyo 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 target goal iskeeda waxa qasab ka dhigay Itoobiya inay hesho dakad way u baahan tahay taa la isku baahaysto dakad sidii ku heleysa EB abaal kay ku heleysa xog isagu dameesha bayaalo malaysa sana waxa uu ku shaqeeyay Soomaaliya waka shanta gobol ee maamul goboleed mid waliba dakad leeyo xuduud leeyo deew sameeyo in dakadaha competition intay sameeyaan dakada farabadan inta gobolka laga sameeyo Jabuuti iyo shan dakadoodo kala Soomaaliya leedahay iyo Teenan iyo Seelax haddii la develop garay waa dakada far ilaa Boosaas ilaa Garacad baa la sameeyaa hadda dakadaha oo dhan competition bay deeyaan qoonaysaa inay marka galaano competition kana wuxuu keenaa deen adeegina hagaa qiimeena hoos u dhaco marka horta ninkii la oran jiray Malaysia sanaawi aqlabo isticmaalay aad u sareeyo ahayd inuu Soomaaliya dakadaha farab gobolada ugu gooyo gobol waliba dakad gobol waliba dakadna yeesho oodays oo xuduudna leeyahay aqlabo ahayd runtii aan ka arkay imika ay waxaan arkayaa Eritrea kale ay ka wada hadleen dakada ay access gareysay Ethiopia hata wuxuu ka fikiray bergii hore Eritrea inuu go'doomiyo dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan markay nolosha ku adkaato dadku ay yiraahdaan waa Ethiopia-deedii baan doon waa Ethiopia halka dhaqaale ahaan koreyso oo horumarsan na halka uu ka abuuro halkana Eritrea baqtiyeysa inuu sameeyo marka dadka Eritrea ay diir ka soo daataan oo marka dib ay isugu noqoto Ethiopia oo dakadihii badacas musawciyo iyo access gareeyo oo dib isugu soo celiyo Ethiopia iyo Eritrea isagoo siyaasada adeegsanaya adduunkan uu isticmaalaya uu ka shaqeeyay horuntii aqaliga siyaasada aanu isagu toos u weerarin laakiin uu burburinayay iyada oo go'doominayo uu ka shaqeeyay imika maalinta dhowd wax ka wada hadlay baan moodayaa in 30% Eritrea ay Ethiopia Airlines ka qaadato isaguna dakadaha access gareeyo inaga lafteen waa inagii 17% meel ku dambeeyay runtii ma garanayo dawa inaga ilaahay naga iibsado faa'iideedana la wadaaga deer isticmaalana Ethiopia Djibouti waa sidaas oo kale navy baa hadda la qorsheynayaa laga sameeyo waa kuwan beebabkii gaasta ee gobolka Soomaalida waa tan dhalka raba gaasta in laga dhoofiyo marka aniga arintan xoog baan ku dooneynaa waa arin u baahan in aad loo hubsado oo de diblomaasiyada ka baxsan qol xiran kama u dhaxor nidaad investors iyo dad dhaqaalo dadkii maalgashadayaasha ahaa ku dhixiyay ama xoog baan wax ku marka Ethiopia dagaalka la galeysa hadda dirqi dagaalka ka soo baxday ku burburtay marka ayay weerareysa marka aniga arinta xoog iyo xoolkaan ku helina baan doonanayna arin xoolaan ku doonanayna ayaa abaal mooyaan xoog baan ku qaadanayna dakado waan adduunkuna aanu aqbalayn iyagana niyo runtii ku adkaanaysa in halkan inta seelac dagaan ciidamada jeeyaan xoog ku haysta shaqeyn mees musabbi xilftiis madaxweynaha waa la weydiiyay mar baan u maleeyay inay ka wada hadleen Abiy Ahmed arinta seelac shaqo kuma lihi inuu ku yiri uu doonayaa barbaro uu doonayaa Jabuuti uu doonayaa Garacad uu doonayaa waa run Ethiopia 100 milyan baa ku nool dhaqaale ahaan sidee u koreysay way inaga ogeyn cost-ka iyo no logistics ku mushkilad inuu ku yahay way inaga og laakiin xoog baan ku qabsanayaa dakado age-kan iyo waqtigan waa arin aan isleeyahay runtii hadee waxay u baahan tahay aqliga go'doominta uu isticmaalay rabay dadku inay ka soo daataan isaga laftiisa economic integration buu deewaday gobolka oo dhan intaanu dagaalkii bilaabin Eritrea intaanu bilaabin oo doonay economic integration gobolka oo dhan inuu isu dhaqaale ahaan midoobo marka aqliga badan oo de wax lagu wada yeelan karayo ayaa jira xoogna waa kugu dambeeyay waana kaliya aan shaqeyn marka runtii anigu calaamad su'aal fara badan ayaa iga saaran hadalka qof ahaan way waan heli karayay tu waan dareemayay tu biina heli karay sadakad iyadoo aqli isticmaalaysa iyo lacag laakin xoog isma lihi dakad bay ku heli karaysaa Ethiopia en adoo mahsan tahay professor balindago barnaamijkeena ka faa'iideysanayna iyad soran karta maanta bal xaaladda guud ee dalku ku sugan yahay inagoo dhinacyo badan ka eegayna talo iyo tusaale nimaka maanta midida daabkeeda haya runtii waxaan ayaan oran lahaa war arrinta cagtaha loo dhigo
يونو مرنا إسبريت كشرعي قال لقاطع مرنا وحلايلا هذوين أعرف كامرنا لقاطع مرنا وشيد ده شرعي قال لقاطع مر كامر وح إمك وها وقت قال لقاطع لا وشيد ده شرعي وشيد ده شرعي واحد إن ده كانوا كل بتبادو ده كانوا نور في عارو كهلو هذين حرف كقاطعنا أنا صحي أنا صحي القريصة هذه حرف كأنه أرجونا سوا آخرنا إمك صدي وحص عدان حكومة دنيا إنتي ما دين قرطان معارض كي خلاص فربطنا معارض كي سبيه إنه دور شدي مرن كي جليين استيتن قعد لغوك على قول استيبع على جايبه نفسيا نورد أو عضي رشيم كان شرمه شو يسنا كسر نقول كروا يو دال كم كايو يجوا بواكو استيتن كي كم كايل وياه دكورا داخل ولا دا دكون بارك يا أغلى هذا هاي نيشرتو وحن أورن لها إن إيه مدحوينا أنا جار وحن أورن لها تاني محمد بابي له هاي كولي ولو كنت فضا غلي هذا الغلب اللي نفضه من حولك حداد هان لها تقول وفق قلبي عليك تدك ويك هيا إلهي مرك خار واحد ما تهدع سني دبع سني فربنا ina dadki ugu moojisay dadki daay kugu soo urura war wixii aan qarankana wax yeeleen umadana wax yeeleen waxaanu ka hadlayno dhamidna mid waxba yeeli maayo waa sharci mid kursi ku dhalay iyo mid kursi ku dhagan oo ba meeshan isku haysta mid kursi ga leega dagaalay iyo mid lawa ku fadhaya aqal dhaafsiisan oo meeshan yaalo isku haya mid jira waxaan oran laha wardanta dalka iyo dadka iyo diinta laga fikro labaduba waxaan oran laha war aqliga ha shaqeeyo lagu soo noqdo arinta doorashadan sida aan ku sheegay runtii halkay taagantay waxa weeye in doorashadaas maanta laga wada hadlo sidii loo gelin lahayo aan dib u dhicin taas oo baan ku dardaar la dadkana waxa oran laha warkii maadaabo waa adeerkiin kii maadaabo waa madaxweynihiin kii maadaabo uu idin cashuuri doona kii maadaabo weliba institution sidii ka caliyaana ma jiraan kii maade iyo waxa uu wataa way idin boobi doonaan marka waxa oran laha war waxba kala dhaweysanine deedanihiina ka fikira iyo mustaqbalkiina dadka ayaan ku dardaar la aad baad mahadsantahay professor Saadale oo martigu ahaa barnaamijka xogside oo aanu ka wareysanay mashruuca halaynta jinsiga iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda ee dalka ka taagan professor oo kaga mahadcelinaynaa sidoo kale kamaradana waxaa igala qayb qaatay engineer Said Buraale iyo farsamadii Cabdirsaaq Cismaan yaanigoo Xamse Xiido oo barnaamijka idinla socodsiinayay intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doonaana waxaan ku dhaafayaa sida iyo nabadgelyo amaana Allah. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121